Assalaamu calaykum. Maanta mawduuceenan waxa uu ku saabsanaan doonaa jawaab celinta degdega ah iyo qaar ka mid ah qisaska taariikhda ee la xidhiidha habka quruxda badan ay uga jawaabeen dadka hore mowqifyadaas soo wajahay ee jawaabta laga sugayay. Haddaba haynu gudagalna mawduuceena. Juxa ayaa maalintuu la soo galay markaa nin garanayay baa ku idhahday juxow adiga kumabaan garanay dameerkaagan kugu gartay. Isaguna wuxuu ku idhahday dhib ma laha waayo dameeruhu iyagaa is yaqaanaa. beryaha ka mid a waxaa dhintay oday beel u tarin jiray. Geeridiisii kadibna beeshiisi waxay u baahatay oday u taliya. Kadibna waxay damceen in iyagu iska dhex doortaan maadaama oday beeleedkan dhintay inankiisu uu aad u yaraa oo aanu gaadhin wakhti oday looga dhigi karo beesha. Waxa ay magacaabeen 5 nin oo iyaga ka tirsan si ay iskaga dhex doortaan hal nin si uu midkood u noqdo odayga beesha. 5tii ninna way iskhilaafeen oo nin walba waxa uu doonay inuu isagu madaxda noqdo. Intaa kadibna inta uu mid walba madaxa cumaamad ku duubtay ayay isku raaceen qaadiga si uu u soo kala saaro. Waxayna sii kaxaysteen inankii yaraa ee uu dhalay odaygan dhintay. Haddaba markii ay soo gaadheen gurigii qaadiga, inankii yaraa waxay kaga tegeen adhiga si uu u sii eego. Iyaguna qaadigii bay u galeen. Qaadigiina markii uu dhegaystay sheekadoodii ee uu arkay mid walba sida uu u doonayo odaynimada, waxa uu mid walba koob ugu shubay shaax. Waxaana uu ku idhaahday, waxaan idinka rabaa inaad koobkaasoo madhan ii soo celisaan idinkoo aan cabbin shaaxaas ama aan daadin ama aan qof kale ugu shubin. Raggiina inta ay yaabeen bay is egeegeen. Haddaba markuu qaadiga arkay raggan inay garan laayihiin waxay sameeyaan ayuu ku idhaahday odaygii dhintay inama muu dhalay. Iyaguna waxay ku idhaahdeen haayo inan yar buu dhalay laakiin aad buu yaryahayo waxaanu kaga nimaadnay adhiga si uu u eego. Qaadigiina waxa uu idhaahday u yeedha. Inankii yaraa markuu yimaado waxa uu dhiibay koob. Waxaanu ku idhaahday waxaad ii soo celisaa koobka adigoon shaaxa cabbin ama aan daadin ama aan qof kale ugu shubin. Inankii yaraana ismuu dhibina mara madaxa ugu duubnayd buu dhex geliyey shaaxii. Wixii koobka ku jiray oo dhanna way nuugtay. Ninkii qaadiga ahaana waxa uu ku idhaahday koobkaagiina wuu madhan yahay shaaxaagiina waa kamaradayda ka qoyan. Ninkii qaadiga ahaana wuxuu la yaabay garaadbadnaanta wiilkan yar. Waxaana uu weydiiyey waa maxay waxa la tabcadaa, waana maxay raasamaalku, waana maxay khasaaruhu. Inankii yaraana waxa uu ugu jawaabay waxaa la tabcadaa inaad noqoto mid ka fiican aabbaha. Raasamaalkuna waxa weeyaan inaad sidii aabbahayo kala noqoto. Khasaaruhuna waxa weeyaan inaad aabbaha ka liidato. Ninkii qaadiga ahaana intuu la yaabay jawaabtiisa ayuu ku idhaahday shalay horaanteedu maxay ahayd, shalayna maxay ahayd, maantana waa maxay. Inankii yaraana wuxuu ku idhaahday shalay horaanteedu waxay ahayd awowgay, shalayna waxay ahayd aabbahay, maantana waa aniga. Ninkii qaadiga ahaana wuxuu idhaahday maantana waa adiga. Ilaahay ha idin sharfee ordoorogow sheekhiinana sii kaxaysta. Awoodda jawaab celintana waxaa ka mid ah gabadh baa waxay u timaaday suldaankii magaalada iyadoo ka cabanaysa tuug adhigeygii xaday. Waxaanu ku idhaahday suldaankii maxaad uga warhayn weyday oo aad ugu soo jeedi weyday adhigaaga. Iyaduna waxay ku tidhaahday waxaan u malaynaynay inaad naga warhayso oo aad u soo jeedo dartayo markaasaanu iska seexannay. waxaanu ka soo xiganay kitaabka jamcul jawaahir fi lmilaxi wannawaadir. waxa uu ahaa mucaawiya bin abi sufyaan radiallahu canhuye nin aad u garaad badan. garaadbadnaantiisina waxaa ka mid ahayd markii uu gaboobay ayaa waxa uu dhibsaday oo uu ka seexan kari waayey jelaskan ay garaacayaan dadkan kiristanka ahi. markaa intuu dadkii isugu yeedhay buu ku yidhi yaa fariintan iga qaadaya oo gaadhsiinaya boqorka ruum oo haddii la dilana aanu ballan qaada mag laga bixiyo 3 qof. haddii uu soo noqdo isagoo caafimaad qabana 2 qof magtooda qaadanaya. kadibna waxaa ka aqbalay mid ka mida dhalinyartii magaalada. mucaawiyana wuxuu ku idhaahday marka aad gaadho xagga looga armiyo boqortooyada ruum eedaam. ninkii dhalinyartahaana wuxuu ku idhaahday ma intaasoo keliyata. mucaawiyana wuxuu ku idhaahday haa intaasoo keliyata. ninkii dhalinyartahaana markuu soo gaadhay xaggii looga araminayay boqortooyadii ruum iyo boqorkii ruum hortiisiiba ayuu eedaamay. intaa kadibna baadariyadii iyo jannadii ciidamada ee boqorka ag joogay ayaa kusoo cararay kii yaraa si ay u dilaan. laakiin waxa uga sii horu maray boqorkii amba imbaraadoorkii la odhan jiray qusdandiin uraabic si uu uga qabto seefahooga. waxaanu ballan kula galay inay bartoodii ku noqdaan. waxaanuu sheegay inuu mucaawiya doonay inay kan ku dilaan eedaanka si uu isaguna kiristanka ku nool dhulkiisa uu ugu dilo jelaskan iyo waxaanay ka qarqaraacayaan. imbaraadoorkiina intuu ninkii dhalinyartahaa dhar iyo hadiyadaba siiyey ayuu soo celiyey. maalin maalmaha ka mida mid ka mida boqorradii carabta ayaa wuxuu soo maray qubuuraha. waxaanu ku arkin inuu garanayay oo dhex fadhiya. intuu u yeedhay buu ku idhaahday war ninkaagan waalani goormaad caqli yeelanaysaa. ninkiina intuu orday ayuu geed xaggiisa ugu sarayso koray. markaasuu intuu ninkii boqorkaa magaciisa ugu yeedhay ayuu ku idhi ninkaagan waalani goormaad caqli yeelanaysaa. boqorkiina intuu geedkii hoostiisii yimaaday isagoo faraskiisii fuushan ayuu ku idhaahday maanigaa waalan mise adigaagan qubuuraha dhex fadhfadhiisanaya. ninkiina wuxuu ku idhaahday maya anu caqli baan leeyahay. boqorkiina
ninkiina wuxuu ku yidhahday oo sidee bay taas suurtagal u tahay ninkiina wuxuu ugu jawaabay waayo anuu waxaan gartay inay waxaani tegayaan isagoo u ishaaraynaya boqorka qasrigiisa tanina ay soo hadhayso isagoo qubuuraha farta ku fiiqaya markaa anna tan baan camiray taa horteed laakiin adigu waxaad camirtay taas isagoo uga jeeda qasrigiisii tan kalena waad kharribtay isagoo uga jeeda qabrigii waxaanad necab tahay ood karahsanaysaa inaad ka timaaddo qasrigaaga iyo dhulkaa camirana lagugu hareeraysan yahay oo aad u soo gudubto dhulkaa kharaabkee keliga aad noqonayso marka lagu keenana adigoo og oo ka war haya inuu kaasi masiirkaaga yahay oo aanad meel kala tegayn markaasuu ku celiyey boqorkii oo uu ku yidhahday haddaba iminka keeneebaa waalan boqorkiina ilintii ka timaaday indhihiisu intay gadhkiisa qoysay ayuu ku yidhahday wallaahi run baad sheegaysaa waxaanu ku yidhaahday ninkii ii kordhi ninkiina wuxuu ku yidhaahday waxaad ka adkaataa kitaabka ilaahay isagaa wax waloo waane iyo wax u sheegaba kugu filane mar kalena ninkii boqorkaa wuxuu ku yidhaahday ninkii ma leedahay wax xaaje aan kuu fuliye ninkiina wuxuu ku yidhaahday haa waxaan leeyahay 3 xaajo haddii aad ii fulisana waan kuu mahadnaqayaa boqorkiiba yidhaahday weydii ninkiina wuxuu ku yidhaahday waxaan doonayaa inaad cumriga ii siyaadiso boqorkiina wuxuu ugu jawaabay ma awoodo haddana wuxuu ku yidhaahday waxaad ii ballan qaadaa inaad iga ilaalinayso malakumuudka haddana boqorkii wuxuu ugu jawaabay ma awoodo markii saddexaadna wuxuu ku yidhaahday waayahay haddaba jannada igee boqorkiina wuxuu ugu jawaabay ma awoodo intaa kadib ninkiibaa hadalka soo gabagabeeyey wuxuu ku yidhaahday haddaba waxaad ogaataa inaad tahay mamluuk ama addoon yar oo aanay boqortinimadaaduna meel gaadhsiisnayn markaa waxaan adiga ku weydiisto ma hayo beryaha ka mid a oday dawaarle ah ayaa wuxuu ku noolaa tuulo yar waxaanu toli jiray dhar aad u qurux badan islamarkaana wuxuu ku iibin jiray qiimo macquula maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa u yimaaday mid ka mid ah dadkii saboolka ahaa ee tuulada ku noolaa waxaanu ku yidhaahday si fiican baad u shaqaysatahay lacag fiicanna waad shaqaysatahay maxaad u caawin weyday dadkan tuulada ku nool ee saboolka ah bal eeg ninka hiliblehee tuulada isagoon haysan wax xoola ahoo badan ayuu haddana maalin kasta dadka fuqarada ah ee tuulada ku nool uu qaybiyaa hilib bilaasha ninkii dawaarle ahaana lamuu hadal ee aayar buu dhoola cadeeyey ninkii saboolka ahaana intuu tegay isagoo xanaaqsan ayuu dadka dhexdooda ku faafiyey inuu odaygan dawaarlaahi yahay nin taajira laakiin uu bakhayl yahay dadkii tuulada ku noolaana xeqdi bay u qaadeen muddo kadibna ninkii dawaarle ahaa wuu xanuunsaday dadkii tuulada ku noolaay oo dhanna cid soo boqoto waa la waayey maalmo kadibna sidii buu ku dhintay markii geeridii dawaarlaha in muddo ahi ka soo wareegtay dadkii waxay dareemeen in ninkii hiliblaaha hilibkii uu dadka siin jiray fuqarada ahi aanu beryahaaba siin intay u tegeen bay weydiiyeenay ku dhahdeen maxaa dhacay beryahan isaguna wuxuu ugu jawaabay ninkii dawaarle ahaa ee bil kastay siin jiray lacag si aan hilib ugu iibiyo dadka masaakiinta ah oo aan ugu qaybiyo wuu dhintay geeridiisii kadibna lacagtii way gooday sababtaa awgeed baysaanna u dhacday haddaba inta aad nooshahay waxaa suurtagala inay dad badan wax xun kaa malaystaan qaar kalena ay ku maleeyeen qof daahira oo biyaha nadiiftaa ka daahirsan haddaba kuwanna wax ku yeeli maayaan kuwan kalena ku anfici maayaan ee muhiimaddu waxa weeyaan xaqiiqadaada iyo wuxuu ilaahay kaa og yahay xagganna maanta muuqaalkeena inagu dhammaaday subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk